Daila dukta e dalamba bi logo madiri yo do diarbaniri. Dogoni no wa hadal ka o ka dabai shada he deji rage yo kaudamba. Dira du si dae darka ha tanjoga o si de dumaru shakaya. Dalam babi logo madiri yo do diarbaniri e dogoni no wa hadal ka o. Kada vai shada he dedi rage yo kaudan badira du si dae. Darka ha tan joga si di dumaru shekaye darur uratai dad so hugmadi. Di gal yada roka du huyin bu iyo harid lagu darira yo. Di kiyo agar kiyo lulko dogo kaya kada idararta iyo anaha kolba laga dur dur thaye. Anna gabai ga jedi chawan so daya fade darur uratai darur uratai dad so rugmade di qaliyada roka do hoyin bu iyo xariid lagu dariirayo di kiyo agar kiyo dulko dogu ku ekaday darartai iyo aanaha kolba laga dur dur thaye anna gabayga deeqiisa waan soo dayaafadine aarkuba wuxuu duurkayo dibadda meeraaba dibjiryadiyo guuraha wuxuu duciso tuuraaba duud meele iyo tool wuxuu diida kayriyaaba dagantida maruun buu helaa dunya baadiyahee dulka fuulka buudada haddii uu duufiyada saaruu darita iyo jiirkiyo markuu hilibka diiraayo dedinti iyo hilkaha dhiigu waa inuu ka daataaye dugaagga iyo hadduba ka carar guul hadduu diro dugaagga iyo hadduba ka carar guul hadduu dilo hee sida danab ka yeeriyo hilaac diilintuu isdhaaftay dinaagada cutiyo goortii aan dogobka noolayo dindiyaaduu khalqiga waa inay dhab uga duushaaye damiin iyo ninkii jilicsan baan hadalku deeqtiine taariikhda goortii la dayo taariikhda goortii la dayo amase diiwaanka daliilkaan idiin quray ka badan duurka geedahay dahabka iyo luuliga la weeyo kaan daldalayaaye nin dunduma wacdiyey waa daliil inuu ku daalaaye daqnaan meyso soomaalidan diri leeyahay dubaaqa iyo labtiyo dhegu uma duuleeloane dubaaqa iyo labtiyo dhegu uma duuleelaane sayidkiiba damac sayidkiiba damac dowladnimo loona dacarayee wax badan buu dagaalamay intuu diiday gaalada ee dabkuu sidayay waagii haddaan duulna ka habaabin dalkaayaynu leenahay waqiilama dulaaleene dayr laguma oodeen kuwii diirka ii xigay dubaaqooyinkii lagu dhuftiyo daqarkii loo geystay docka weerarkii iyo markii bahalku dooxayay soomaali baa ugu daray daallinkii cunaye idinkaa duleedina hayaye diridii taalkiiye goortuu dangabay wawtagiisii dabayshada soomaali baa ugu daray dallinkii cunaye iyagaa duleedina hayaye diridii taalkiiye goortuu dangabay wawtagiisii dabayshadaye nimankii dayacan dowladnimo kuma dekeeyaane dullibay mutaan iyo nin kale inuu dumaalaaye daldaloolka cadowgoodu waa kii ku diirsadahee dibdiri daldaloolka cadowgoodu waa kii ku diirsadahee diihaalka bixi waayey iyo diibta nagu raagtay dirdir iyo qabiilnimo haddii dibadda loo tuuro oo daaca loo wada socdo lagu dadaalaayo goobannimada dararteedu waa ina ku deeqdaaye goobannimada dararteedu waa ina ku deeqdaaye dayaxaa cirkiiyo reeraha degaya guudkeenna dayaxaa cirkiiyo reeraha degaya guuteenna digsigaa lalaayiyo sancada duriid u dhiilootay dadku waxay ku gaareen aqoon durugtay weeyaane idinkuna dun iyo liilan
iyo dacasma haytaane durdurka durdurka iyo webiyaasha oo wada dariiraya dibadaadka baridaan waxaadaan ka gelisa idinkuna duniyo lilan iyo dacasma haytaane durdurka iyo webiyaasha oo wada dariiraya dibadaadka baridaan waxaadaan ka gelisaanee daartii guduudnay raggaan ugu daryeelaynay dibutaatigii eednay iyo duurashadii jaanee dib noo celiye tobankii sano ay dallacayeene daraawiishta iyo ciidankii duniyayoo tuuray ducatan ugu weyn iyo salaam baan u dirayaayee waa ka dalayskii ifkiiyo nuurkii daahiraa